halkan waa raadio TV-ga City. Waxaad ku dhowaataan barnaamijka todobaadlaha ahaa oo idinka imaanaya telefishinka City xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar. Barnaamijkan todobaadlaha waa barnaamij allaba ku soo qaadan todobaad walba barnaamijkan farsamada ee todobaadlaha. Maanta waxaa diyaar ku ah rasam yaqaanada magaalada Jowhar ku sugan mid ka mid ah ku soo dhowo magacaaga ku maxamed cabdulle shirey. Maxamed cabdulle shirey, maxamed, ku soo dhowo barnaamijkan oo todobaadlaha ah farsamada ku saabsan shaqadan waxaa la dhahaa beeraha dadka tacbaha ayaa wax loogu qabtaa. Marka xilliga beeraha ay tacabkooda la gaaro, ay dadka noo imaanayeen waxay leeyihiin yaamboodhinkan ha noola daaba birtay keensahayeen, qaybna waa loo samayhaa, qaybna iyagoo watay kuu keenaan, waxay ku leeyihiin noo samay. Samayskaasaa marka meesha u fadhinaa. Marka maxamed, farsamayaqaanada Jowhar ku nool ayaa ka mid tahay shaqada, marka macnaheeda magaceeda maxaa la shaqadaa? Shaqadan waxaa la yeedhaa farsamayaqaan oo ah yaambo masaar, midi hadda maba taala, laakiin masaar iyo yaambo ayaan yaambo oo beeraha lagu samaysto. Waxay ka noqotaba waxaasaan aan qabannaa daab koora iyo birtaba waa samaynaa, laakiin daabka hadda shaqadiisa aan haynaa. Marka soo dhawaa wey, aad waa dhowahay. Waad ku mahadsantahay in aad barnaamijkan aan kuu soo dhigeeyo, waad mahadsantahay. Marka hadda shaqadii hawsha haysaa? Haa, wadaadkaas meesha fadho oo birta wareejihayo aa iila yimiday hawsha. Macnaha isaga waa farsamayaqaan, laakiin wuxuu yidhi iga sii gaarsii hawshii marka aniga hadda gacanta kula jiro. Haa, marka saasaan ugu shaqaysanaa qotulyoonka oo cawada nolol maalmeedkan ka raadsanaa. Waa kaas. Marka maalintii ilaa meeqaa samaysaa oo birtan ku saabsan? Birtan xisaab ma leh. Biriga sidaad u fadhido waxaa kuu imahaya hal xabo, haddii kale labaa kuu imahayso. Haddii biri marka oo tacabka la gaaro ay shaqadeeda ay isdaba joogta, maalinka ugu badan toban aa kuu imahaysa marka oo tacabka la gaaro. Haa, maalinka toban. Marka shaqada saas waaya hadda, laakiin ma arkaysid waa wax dhifa oo biriga caanaha ma laga helo biriga waayo. Maana shaqo fiicanoo hadda wax laga helaya ma aha. Waa kaas. Dhibyo naadir waay. Xilliga howlaha beeraha la gaaro tacabka meeshaan waa yaraahe, dadka meelaad ka soo gashaad weyheba haddaa timaan. Shaqada saa'id maqaysa, beero qodatada dhan waa isu imaahe, xoolaaleyda waa isu imaahe, war masaaraan rabaa, war yaambaan rabaa, war ii samay aniga ii hormari meel dheer aan ka imid. Saasaa lagu dhahaa ayu nooca loo imaaha. Laakiin xilligan oo kale waxa waaye adiga fadhidaan nacayso, waa isnace. Marka haddaba migu soo gaari lahayn, laakiin waxaa igu timiday odogaana iyo celshay iyo wiilkaas masaartaas loo tumaayo bis. Marka shaqadeeda hadda waa cariiri waa. Marka saasaa jirto. Marka shaqadan muhiimada xambaarsan tahay? Muhiimadda beera qodatadii xisaabsan tahay. Marka beera qodatadina xilligeedii waa dhiman yahay, weli lama gaarin. Laakiin anuka meel ay u kacnoo kale aanan aqoonin. Marka way iska fadhinaa, waxaan leenahay halko wal oo socdo meel ku soo daahay goorbi idin imaahaye. Saasaan u fadhinaa. Hadda waxaa soo dhow shaqada mar dhowey bilaabahaysaa. Haddaa timaada adaanba fursad kuu weyeynaa wareysigaan nooga qaado. Aabo yaraahaysabo waa naga weyeysaa. Barkee dadkaaba kaa aa ku dhahaya ninkan shaquul noo hayaa, war ha naga mashquulinin. Haa, xilliga haddii la gaaro. Waa kaa, saasaad uga haysaa. Marka saddex nooca samaysmaa: daabka, yaambada, daabka, masaarta.
shaqadan waxaan soo galay waqtiga daruufaan bartimahan ma ahan midan xiis u qabno ma ahan laakiin daruufaan bartay markii waddankii burburka uu u yimiday oo rag meel uu ka shaqaysto uu waayay markaasaan ku soo biiray saasaa nolol maalmeedka aa looga raadiyaa marka dad heedhici maysid oo waddagili maysid qorona qaadi ma naqaan saana isticmaalka marka aan gurigo aan uga dayanaa waa kaas diirka dhan waa ka dhigay saan ninkiisina waa ku qanca anigana waa ku qanca masaara la geliha birtaanan geliha waa ujeedaha umalayha waakin saana loo geliha waa la yaryareeyha waa la geliha walaxaa ka dhiman hawshaa ku socoto marka waaba arki doontaaba haddii aad sii joogto marka hawshaana shaqadayna xiisadna nooma hayso midaan oon dhahayno war waa idiin fiican tahay daba jooga ma ahan haddii shaqo kala helno waa isaga tigi lahayd laakiin ma ka tigi karno meel kalaanba hayninbu macaamiisha waa nagu baratay waa nala soo aadaa weriga ana waxaa arkay ka caajisay oo gurigu iska seexday oo layle warkaale imaad saana la rabaa laledadaa yimid anoo biriga iska caajiso oo shalay wax kama helin maadaraadna wax kama helin war biriga iska beji anoo isdhahay telefon laysoo diraa layleeay soo dhaqso saana lahaayaa markaasaan soo baxa waa imaaha saasaan hawsha ku qabaha marka niyadana waa saasay marka ay xoogay aad caanaha uga qaadahaysaa aad looga qaada ha marka marmar habraa waa nala dirirayaan waxay leeyihin war waataad jiifte meesha ma aadido ma u baxdido haddaa jiifto waa lagula dirirawaa lagu qanca odoga shaqo u jira waa soo waayay waa iska hor imaada imaaha marka saasaan macnaha aan isaga soo baxnaa meesha isaga soo fadhiisanaa aan wax ugu sugaynaa xilliga inta laga gaaraa hoyaadka marka xaaladda waa noocaas saasaad ogaahaysaahadii shaqadan burburkii ay ku facda burburkiiaan soo galay wixii ka horreeyay dad xoole iska ilaashaayo baadiyaas iska joogo beere iska qodahay saasaan ahayna marka wixii haddii la waayay waa isaga soo tagnay noocaana isaga dhaqanaa marka beledkaane ma naqaano caddiisa ma naqaano waxaan ka shaqaynoo kale ka samayna dadkii ganacsi yeela lahay ama beere waxayse lahay beerba xataa ka heli maysid kira haddaad tiraa ma helaysid ma helaysid nin walba wuxuu ku leeyay meeshaan anay ugu yar tahay hebel mii aaminaayo anayba ideeqinbu anaa raadiyo uhay saasaa lagu dhahaa marka saasaan aan isugu mashquuliyo waynaa ragaan nahay meel kaleoon aadna ma naqaana saasaa marka isugu mashquuliyo waynaa haddii xooggayna meel fiicanoon biriga madaysaa ka shaqaysan aan helno waa iska aadi lahayn ha laakiin ma hayno raggiiyaa iska hor yimid ilmihiina dhex fadhi ma kartid taas aawadeedaa noo keenta maan marka taasaana keenta meeshaan marka saaxib saas waay hadda marka shaqada intaa ku jirtay burburkii aa dhaday intaa ku jirta shaqada ilaa inta wax caqabad makaaga imaada wax aqabada nimaaba haddaa u samayso aaba ku dhahaayaba halahaan ma ahaynin halahaa kula heshiisa uuba kuleeyay halahaan ma ahayninbu markaad u bagto kuleeyay halahaas intaas maba ku heshiinbu intaanaan ku heshiin
ninka waa iska daba abaadaysiin waa iska daba qayliysiin marka waa lagu haystaa marka waxaad leedahay marka dambe ay tabar ku dhaafi weyeyso war ilaahay aan ku hera aniga waxaad hayso markaa iska bax hadaa tiraaho aanaad bahaynin ma ahano ilmihiyaa ku sugaa markaba wixii aan dayayno amar mar saas aan uga tagaynaa bini'aadanka waa arday haa marka mashquulkaasaa jiro ilaahay naga soo reebo kulley mid loo farxayo ma ahantane allah naga soo reebo waa iska dhib badan yahay marka dhibaatadaasaan la kulanay nimna 30 kun lagula heshiiyaa nimna 40 kun lagula heshiiyaa 20 kun kuu soo tagaa isuu kulley 20 kan qaado hadduu dhacay heshiis wixii ma jiraanuu ku yiri dood wada waa shaqadaadii u baasbaxaa marka marka halahaasaan kala kulannaa oo dhibaato marka mana ka tegi karno oo waa waxaan ka barnay guri ka baran haa waa ku leedahay dhib qabo marka taas aawadeedan ba aan meesha u fadhinaa maana haddeed kooran ba ka tegi lahayn ma ahan haddii xanaaqayn oon leenahay oon hore u socolahayn waaba ka tegi lahayn waa kaas saan looma fadhinayn laakiin aanu kaa sabarkayna uu badan yahay sabarkaynaa badan hadda marka wixii ilaahay kaasi halkaa ka heshaa halkaanaan ka helaa shaqadaanaan ka helaa maalintii saddex lama amba saddex amba hal xilliga xagaayaha waa adiga jaanis maba hayhaysidbu waxaa kugu yarahayo maalintaa yarahayso wada imaa hayso aniga hormari meel dheeraan ka imid waa kaas haddana waa layga taga saasuu ku dhahaa mardada isbaabuura iga taga waa ku leey mudu mashaakilkaas aan ku dhex jirnaa laakiin xilligeedii hadda lama joogo waxbaa ka dhiman waxbaa ka dhiman hadda marka waa kaas marka hadda shaqadan dad aad bartay mitaan dad aad bartay oo aad macalin shaqada adii aad u noqotay oo naqshada adii aad bartay mitaan dad hawshan hawl yar ma ahe hawshan hawl yar ma qof dulqaad badan hawshan ka shaqaysan kara marka wax adii aad bartay dad oo maanta oo macalin aad u tahay mitaan hawshan war hawshan macalin looma naqan karo ninkii aad guriga tiri ku yimaado waa kula yaaba wuxuu ku leeyahay waxaan seed hunguri uga heshaa u ag fadhida howla aanaa kaa badad ma waxaanan kor fadhi kara uubu kuleeyaba aduubu kula yaabaaba ma fahansana marka marka saasaaba lagu leeyaba ma fiicna waxaana maa iriga maxaad ka helaysaa haajada maxay kugu dilee meesha ma ka tagtido ma shaqaysa tagtido howlaabaa taa lagu leeyaabaasaynimadan diyaar mu uhi ku leeyaba qofka adi maxaad baree marka waa ka cara ma aaminsanaba dadka in wax laga helaa ma aaminsano marka adii marka hawshan markaa baranaysay macaalimaa ku baray ama indhaha unbaad hawshan wax unbaad ka bartay oo dadka howlaan ku shaqa leh hawshan waxaa i baray nin meeshaan fadhi jiray oo birtumi jiray haa i baray anoo saaxiibaan aynay waa u imiday meeshaan isoo baray marka uu isoo baray u imiday wuxuu i gaarsiiyey inaan la fadhiisto oon la sheekaysto oo i gaarsiiyey waqti la qaato haa dabadeed wuxuu u sameeyey inuu yidhaahdo mahan waa ila joogaysaa camal haa waa la joogay waa u imaa jiray waa la joogi jiray waxaa u dhahay marka ninhow dadaa ii imahaayo aniga birtaanaan tumaa ma ka badni birtaan waxaan kaa rabaa inaad qoftii daab rabto aad u daabtaan rabaa oo xaggiisa iga qaabisho aniga i caawiso oo macnaha dadkii imaahaayo oo saas iigu soo dhowaado berkee daab haddaan rabo daab ninkii rabo waa iga tegaa meel kale uga aadaa si uu macaamiishiyaas ay iigu xaranto ay iiga dhumin oo la yidhaha ninkaas birtii iyo wuxuu isku haayaa iyo daabkii isku haasi la yidhaahdo mahan ii fadhiiso gurigaad joogto ood shaqo kale ka joogto meeshaan ii fadhi
ساسان مركا أن كفديست ما ماشي سيدي أن كفديستي كدي واسلا واسقاب النبوة أنا جي هوشي واسلاح قلم ساسان كوجوا إلا هذا ماشي يعني ها لكن مركا أساتو سالا سيسي ما وحبان أركي وفيري هاي شقذا مركز بقى أنا حتى ما أمن سنين إن أنا فدي أو شقي ما أمن سنين لكن أسا يقول لي أسا يقول دي رجلي ها يقول دي رجلي سيدا نقبتني إلا ولي وكان واه يا مرك شقنا مهمته إني مهمته أسا يقول دي رجلي هذا واك أسا مرك برتي على جلي برتي على جلي يا مرك واك أس واحد بقى أصلا كرتاه واحد والبوجيت كاتر بتاع دكوا فلا كرتاه أنت لا بقدرات ماشي أنا والله قراءة هرت ها قراءة لو قراءة سئين كود القن برت بروس كاس كان رون بروس كبير ناس خوف بروس كبير ناس خوف هل كوين لما ربع هل كير كم بروس كبير ناس خوف بركات ولا قراءة هرة لو قراءة والله هرة لو قراءة سئ أتكاتو بوحية برت أي جيت كي سوق أبصدان ها سوق ها أنا قراءة كأنا قراءة في قراءة وكم في رسالة لو قراءة ها وكاس مرك وكاس مرك ها بس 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 هورا جبيش هدي عاد كاو كبديش انت في ليرميش واسو قوي هدا اوكي ومرك ها وكاس وفديست مو لكن انت نقصد مو بانو دبهرون مو بانو هادي وبين ولا سمي ها واتم برتيد يا تن ها واتم اوكي ما انو مر اوكي وكاس مشكور ماشي كارت لوغو waxay lahay kaarta tan aan noo ah ya kaarta murka mihi lugu waxay lahay waa kana kaartadayn waa sax marka qof wala soo jiidina wala soo jiidina leh ha waa ka shaqada ana soo jiideys waa qofka feeshka barta ana duurka feeshka warkay ku sameey ماشي عشان كسوس مستوله لا هبلان كسوس ماشي هديك يا عمل ها ماشي عشان مرك وركاس سو جيدا مرك صح قفك كا قاد اه هوشان اه مرك دد غداشيس كو ما هاي اه سو جيدا ها صح ها واك ساسا بو صلح يا مرك نما اغاننا جرو هاد ددك ميسل كسايان يدان ملا اسكول قبا كروا ها ملا اسكول قبا كروا باشا صح واكاس كاسا دو ساري سام مينم واك ها دلا دلا اسكو هولاي دلان غريين دلان غريين ان باغان هذا ددك قور او داب كو قور هذا هذا دخ قاد ني منان سان او قبا كرين اد اركي او بدن او معنا حوق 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 اسكو حمال شو اسكو حمال له يعني ها واك واك waa naqshad meel waa u qafiif ee meelna waa ku qabaysa ah sax ha soo ka soo ku heesho iyo gacantaas ay u amaan gasho sawna geed u xagan bir meel xagaysa in u lahaan waa ka saasad u salaxay mar sax ha waa ka meel saasay kaaga fiiqme digaaga fiiqanto saasad u jareysa waa isku dheelitira macna waa la isku dheelitira sax waa ka saasad u waxay meel waa ku soo jiide meelna dadabaad ugu gooyaysa say u qabad ay label u noqoto sax waa kaas marka taa itan isku fashki aan badan isku farsamo leh amise maya waa kala farsamo waa saan markii loo sameeyay tan waxan waxa sameeyay waa la tan markii la bega markaa waa kan iga sadawa aragtay mahaan ka fiiriyo wir madax uu fiirshay ma arkayno wuxuu wareeyay shaqada waxba dhiman waxba qabiyow ha waxba qabiyow waakas saasad yeelay markaa usugu hal qancay asigii hal qancay markaa hal qancinu yaa ha wax arag waa leeyahay ha waakas marka waxa tirid tan iyo amada isku ha waakas markaa haye waa kala farsamo marka kala farsamo ma han waa kaasa marka yaambada waa la duleeyaa yaambada duleeyaa haa waa la duleeyaa yaambada waakan kana lagu duleeyaa yaambada kana lagu duleeyaa kan iyo kana lagu duleeyaa marka yaambada haa waa la balaariyaa madaxa markii madaxa intii inta laga balaariyo u shaan la qoro
كان لوغرا ها وكاس ها ساسا لو دليها مر ساسا لو دليها انت اللي دليها واكل انت اللي دليها والويليها دلك انت وايريه سبرت اي سان ماشان اي وسنت لايبل كاسات كبحي وو قادت مكا بير ربو داب كيدا وان لو رادي وان لو رادي ما انا كاس اول واي كان مدحا لغا بلاري مدحا لغا بلارنا ها سبرت لو دلي وقا تنا ادب بدن تنين كان اقانين مبا كيني كريم عبد كاس بس كان كان ادب بدن كان ادب بدن كان حوق ادب بدن تنا لو قادة انت على بجنا ها كاس نقول عادي هو اللي قلاي اللي هو بركة وحاد وحاد هذه تن انت بلارك ماشا على بجنا كان على بجنا ها birtiya la soo qaada in birtaas cabirkan iyo daadkan inuu waa la isku cabiraa jagwaal la geliha nadiif haduu noqdo waa la qoyaa waa lagu kawiha naba uu leeyahay qabsa hada kan ma ka baxay waa ku dhagan yahay fiir ku dhagan yahay hada hadhurti marka aan u baahdo birti inaan la iyo afeeyo si uu bixinaa marka waxaad ugu bixaysa biyo ku shubey inta biyo ugu shubey marka sabab mugu qoyo inta biyo ku shubo hawa qoya dulkaasa qoya birti waa isdayayaan iyo geedka markaas aad inta ka kawe birti idoo nidaam si nidaam ay ku soo baxay hadii aad u sameeynin kana jaba kana ka dabaaya waa dilaa hadana waa raasina hadana waa ku hor la waa hadana ku mid hor cusub hor ayay ha taawa waa kaasaas oo weey kana bidire bis baa hooshada waa qabsanay hooshada waa qabsaysa hadii aad waa kaas taas oo weey si sadu aan caadi ahayn marka waxa tirada ka hada sameeynaysa fashka ay kan tana hooshida ay badan tahay kana hooshida badan kaasa fudud kaas ul la isku qoraayo leeyo oo madaxaas leey burjun loo yeelay ha birta la gelinaa cabirka lagu samaa bis waxa cabirka lagu samaa jag ka waa lagu kawi haa leetaas laakiin action ay madaxa tan aad dib badan in madax loo waxay waayo markaas saadana qaabkan u jare hadaan qaabkan u jarin bis waayo waa lagu soo celiyaa marka mindi ma samaysan laashta mindi lahayo marka adey mindida iyana ma jartaa ma qortaa ma samaysan waa la qoraa iyadana waa la sameeyaa mindida waa samaysan iyada ha ay nooc aad samaysan fashka tan masartan tan ee midida iyo waxaan guriyaha lagu qodayo qodqodo la leeyahay qodqodo guriga lagu qodayo lagu qodayo iyo waxyaalaha aan sameeynaa hadii aan haa ma sameeynaa marka aad ugu tanbeen waxa soo jeedinaysa dadka ku daawanayo ugu tanbeen waxa soo jeedinaysa dadka maadaama oo farsamiyaha qaanada weyn magaaladan Jowhar caasimadda maamulka Kirshabeel aad ka mid tahay dadka ku daawanayo ugu tanbeen waxa soo jeedinaysa waxaan u soo jeediha inay dadka ha nabad nabad dadka oo ka shaqeeyo horta waxa way daruufa a keenta maahan mid jacayl iyo wanaag lagu bartay oo loo soo fadhiistay ma ha marka daruuftaas aa lagu xisaabtaa ma ha oo nin walba yimid inay daruuf keento laysuna baahan yahay oo ninka beerta tacbaayo iyo ninkan meesha fadhiyo fasbiga inay isu baahan yihiin ninkaas beerta oo tacbaayo hadduu kan haysan ninka uu waayo ma beer ma tacbi kariyo waxay noqonayaan everin oo everin ma qahay ma tacbi kariyo marka beer ilaa sanad walba uu yimaado ma qasabta oo ha cusba la daabta beer cusba la daabta qofka beerta falaayna hadiisin birtiisa ay qurux badnayn tanaba ka soo dhamaaysan tana afka ka gooyish afka ka gooy qaarisay raboon qaarisay raboon daab cusubay raboon daab cusubay raboon daabkaana oo kala jabay waa la soo qaadaa beledka la geeyna waa loo sameeyaa waa qaadaa wixii soo ku qanacsan hadda farsamada qaanka la waayay markii la waayay eber waa waxa waa bas waayay eber waa marka farsamada qaanka muhiim waa markaas muhiim waa ayar ma aha ayar ma aha marka wax dhan oo marja dhan oo loo soo naqaayo asiga waa aad iyo aad ama birti xoolaha lagu xalaalay yahay aan noqoto ama gurigii lagu dhisaayo ha naqdo amba key beer lagu tacbaa hanaqato farsamo yaqaan leh loo imaa aad iyo aad laga maarmaan laga maarminaan u fadhamaan hadii laga maarmaan mar horan ka tigila aad iyo aad waa waxa tilmaam xiliga roobka waa meesha shaqada nidaam waa nidaam waa laakiin inta ka sukayso laakiin sal adeega lagu fadhamaan inta ka sukayso qoraxeedke natiijo ma leh tii waxa natiijo ma leh ha laakiin aanaha laga raadiya xilliga tacabka laakiin aad iyo aad haanaha si fiican looga helaa aad iyo aad waa kaas aad iyo aad mashaallah mashaallah haa marka aad hadda farsamada naqsada la taqaan ma waxa naqsadaana naqana oo farsamadaana waa naqsada haa waa kaas aad iyo aad barnaamijka idinku imaanay TV ga City FM waa inta barnaamijka waxa maanta martida ugu ahaa Axmed Cabdulle farsamiye qaanada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Kirshabeel ayaa maanta martida waa barnaamijka walaalaha oo idinku imaanay TV ga City barnaamijkan mid la ceyn ah intaan dib hawada marka lagu kulmi doono
وصاحبي الواحد دينا هنا أنا أحمد عبد الله الواحد دينا هنا سيدا إيوس مدافع أحمد خيرا كورجينيا إن شاء الله.